dadkaygii waa la hadlay inay dagaalka galaan oo galo dagaalka maaragtay south soomaaliya inaga e maxaanig reex amarka iisoo gelayaan laynkayga. Waxa weeye dalkeena Soomaaliland calasoo baa sheegay waxaa la rabaa in imaaraatigeena iyo howlaheena iyo dekadaheena iyo waxaasoo dhan lasoo dhex galo samayn karaan. Dagaalkana wuxuu ku socdaa wax la yidhaahdo mataqaana waa jihaad. Jihaadkana waxaan jecelay ma qofaan ka qabanayaa ma jirto, waxaan jecelayaa iskusoo qasaysiinina ma rabo cidna inaan ka qabto. Jihaadkana waxaa rabaa dalka Soomaaliland inay galaan, oo jihaadkaas waa jihaad loo dhan yahay oo ummadda Soomaalilandna oo maalikan maata dekadaheena imaaraatigeena hawle dadkii shalayna xasuuqay ayaa maanta waxay rabeen dalkeena inay qabsadaan oo indhahadayga farmaajo oo kusoo galo samad garan. Marka waxa weeye nimankii shalay yimi badhanna sheekadaasi u socdeen ku shalay calanka buluga laga saaray badhan allaama salaxeed buuhoodana waxaa rabaa military laga sameeyo calasoo baa sheegay. Marka ummadda Soomaaliland waxaan u sheegayaa inay ka talaasilaan aanay ka talaasilin oo ay dagaalano oo dalkeenna maalinkata wixii nagu soo raadsada xuduuddana aynu xidhanno oynu xuduudda xidhanno oo dalkeenna aynu militarigeena geysano xuduudda wixiina caaya iyo wixii kale waxba inagama gelin. Inagu Soomaaliland baynu nahay ummaddaas dalkeenna soo gashay ee maaragtay inoogu timi markii horena dadkeena xasuuqday ee dir ahaan inoo xasuuqay ba maantana waxay rabaan inay xasuuqaan irka yeelayna kama yeelayno. Marka waxa weeye ummadda reer Soomaaliland waxayna ka codsanayaa inaynu militarigeena quwad u samaysano. Militarigeena dadka tijaarta ah ee Soomaaliland waa inaad hubka iibsataan. Waxaan halkaa ka sheegayaa ninka reer Jabuutiga ah ee la yidhaahdo maxay tahay inuu Saciid inuu Itoobiya hubka nooga soo gado. Militari aynu samaysano, aynu jihaadtano, aynu la jihaadtano south Soomaaliya. South Soomaaliya jihaadkana waa jihaad xaq ah, waa xaq weeyaan, gaalo weeyaan south Soomaaliya, aynu muslim uma haysto. Marka waxa weeye inaynu jihaadtano oo aynu iska celinno wixii jihaadka sameynayo dhan. Samayn garan, shalay baa lagu xasuuqay, maanta maxaa lagugu yimi warsangeli oo afar xaboo kula degan, dhulbaanta afar xaboo kula degan baa lagugu yimi. Samayn karan marka daarodaarood iyo meesha ma taalo waa Soomaaliland. Meeshani dhulkaana iskale waa Soomaaliland. Daarodaarood iyo laba reero daarood ariga la degan waa dhulbaanta iyo warsagal iyo hal majeerteer oo yar oo la degan. Samad garan daarodaarood meesha ma taalo waa jihaad bar iyo galbeedba weynan military samaynaan dhaciyaad raafnaa oo madaxa laga xiiraa oo dhar military loo geliya oo la tababaraa oo inu hubkasaa loo qarxinayo barnaa oo inu dagaalku gondaha uu ka dhasha sidii hawadeeni loo qaatay oo kale bay isiraan Soomaaliland wada qabsan kartaa. Marka waxa weeye sixirkooda iyo qurunkoodana milix bayn iskaga wareejin biyo milix leh. Ummadda reer Soomaaliland waxaa ka codsanay waxaad dhisateen aad samaysateen dadka cadowga ah ee south Soomaaliya maanta inay naga jijibiyaan bay rabaane. Waxa weeye qasacada inagama jijibin kara iyagana qasacaa ka jibinaynaay weynan xuduudda militariga geynaa. Xuduudda weyn militarigeena geysana Soomaaliland wax kaleyna marayaaba ya ma jirto. Shalay baa lagu xasuuqay, diyaarada lagugu rusheeyey, madfacyo lagula dhacay, maantana calasoo waa sheegay sirtoodii. Calasoo ninka haweeye ee Yurubta jooga baa sirtoodii soo sheegay. Soomaaliland baa loo soo socday baa la yidhi. Somaali garan iyo Puntland, Puntlandtooda iyaga waxba nagama gelaan, isu socdaan waxba nagama gelaan. Anagu Soomaaliland baa nahay. Hadday Puntlandtooda la dagaalamayaan waxba nagama gelin, hadday islaynayaan waxba nagama gelin. Anagu Soomaaliland baa nahay. Somaali garan marka Puntland iyada u taalay si u tashan lahayd, laakiin anagu Soomaaliland baa nahay. Farmaajo naqdu wado hooyadii wase waynu ka shaqaynayeen khayraba iyo eyda ku jirtaba iyo inay cirta qaalibka eyga ah ee khaliiskaaba. Somaali garan marka reer Soomaaliland waa inaynu la jihaadtana gaalada south Soomaaliya, waa inaynu jihaad samaynaa. Jihaadkana waa xaq. Waxa weeye waa inaynu SM soo celinaa dagaalkeedii oo inu mar labaad ya mar bayna gadan diyaarada lagu rusheeyna waa inaynu mar labaad iska celinaa. Inaguna Muuse Biixi oo Dhiigacaba jooga, madaxweynaha meesha jooga, technicaladu yaqaana waa madaxweyne Dhiigacaba, yaanu moodi farmaajo waxaan iska soo galay waa military Muuse Biixi, military oo dhan war haysanaa. Marka waxa weeye waa inaynu xuduudda xidhanaa, xuduudda weyna awoodeena isku geynaa. Nin dambo diyaarad kasoo deji kara buuhoodle ma jirto. Nin dambo oo
iba kale ma jirto baran nin dambe oo ku shaqeynaya anaa daaroodiya ma taalo meeshan waa somaliland yorsan haddaa ku shaqeynaya irir soomaale xamar baana iskale laakiin waana rabinde waana ku shaqeynaya waana ku shaqeynaya somalilandtaydaas ayaan habi ku ahay waana goostay haddaan irir irir soomaale rabo hawiya waa inaad arkay ay kaad gumaysataan aad curaysaan eed liqaysaan ee dhulka sii haysataan aad burburinaysaan ba inaad erkay laakiin anugu waxaan rabaa goonisitaagayga anaa iskale dhulkayga ikhtiyaarkaygaan leeahay goonisitaagaygay tahay haddii qabyaalad daarad uruursi tahay deeligaba hawiya inaad erkaya oo diroo dhan baa xabar iga jooga oo beemaal axmed baalka iga jooga haddaan doonayo oo shabeelaha oo dhan ba iga jooga haddii daaro daaroo tahay daarooda yemen ka yimi hadday tahay naag diraano dhulka iska leh farmaajo taago taariyadaada gasho odaga daarood daarood ismaaciil jabartii ayaa tihid ala tali aad ka timaadeen oo xusu tihid iyo yeman hadday taa noqoto daaroodo sabad gara hadday daarood uruusi tahay deena hawiyaan ururinaya ayaay oon dagaal gelinaya oo hub siinaya oon leh weynka ba waa ninkiise ryaalga tahay laakiin anaan doonin sood soomaaliya oo dhanba inay isxoreeyaan baan rabaa walaalahay inay dad iska dhigaan baan rabaa hawiye inay naf yeeshaan baan rabaa oo maalin walba guryooda loogu soo dhacayo la gowracayo samad garan sheekadii si aad buriso celiya ninkan xune oktisidka ah waxu dhiban yihiine gagagagaga markuu hadlaya farmaajo gagagagaga aan hadalka aqoon somaliland haddaan irin soomaala rabo waa soo kacsan karaa hawiye laakiin anaan doonina xuduuddeeda xidhanaya waa walaalahay fiis ay ugu imanayaan se jabuuti dhibaata ma taalo sabad garan iyagoo ina isxoreeyaan weeyaan oo iska xoreeya ninka daarood reyaartiga mar aan kuu sheego haddaas leedahay warsangeli iyo dhulbaxadda halkan jooga daaroodow hawiya kaa horeeya hawiya dirbaa kaa horeeya iyo faqashini waxaa kaa horeeya faqashini iyo cid walba faqashini alay la joogtaay habar gidir baad soo dhaafaynba daaroodo habar gidir iyo abgaal baanad soo dhaafeen ee anaan doonayn wax ku darsado inaan businesska naga dhexeeyaan baan rabaa wax naga dhexeeyaan laakiin xukuumaddayda iyo dalkayga dadkayga gooni yahay samaad garan marka dadkanaad gumaysanay sida hawiye somalilan ha moodin ninka farmaajo leeyahay aad guryahooda ku tooganaysid ha moodin kuwa aniga ha moodin kuwa habeenbarnada guryahooda ugu garaacaysid ee aad leynaysid eead xasuuqaysid aniga ha moodin ee aad cabdishakuur oo midan iyo odaga aad ka saaraysad lacagta lacag qaata xildhibaanadoo lacag qaata ee lacag maankooda iyo dalkooda ay siisanayaan aniga ha moodin anugu somalilandi baan ahay farmaajo kuwa lacagta u qaybinaysid meyihiin ee hawiye aad lacagta ku kala dilaysid meyihiin anugu somalilandi baan ahay marka hawiye hadduu kaa takhalusi waayey gaalaa kaa takhalusaya farmaajo anigoo adeerkaa ka takhalusay oo adeerka iyo awoogaaba ka takhalusay fakin mareexaanyo anaa kaa takhalusaya bastriyo somalilandna haweedeeda iyo geerkeeda iyo meeta ka tahay ma soo geli kartaa dad shalay xasuuqday oo adeerkaa xasuuqay ee adiguna hubka la waday bahayd farmaajo shalay kiina xasuuqayay farmaajo adigu ha ee milatariga ku jiray adigu ha ka maanta xasuuqaya haweyana waa adiga farmaajo isiyo aniga ee la degan dhulbahanta ee la degan ee warsangelin mariority bay kayi dalkayga haye yaa kula degan adiga aniga dirbay la degan ciise ay la degan dirbaan ahay dhulka anaa woogay iga tegay dhexalkee woogay weeyaan farmaajo aad waxaad ka timi waxaad ka timi fakin yeman baad ka soo gashay khaniis baad ahaydeen waxaad ahaydeen maxaa la yidhahdaa qolada khaadimiinta ee dhulka dadka waxaanaad ahaydeen daaro muxuu ahaa daaro iga sheekaya anu naag diraano madaxweyne dirad baano dalkaan leehay adu xagaad ka timi wareya markaad kala goynaysi dir xagaad adu ka timi anu naag irir somaala baan ahay somaale cabdallaan ahay xagaad ka timi doonbiro direed ayaa ku dhashay xagaad igaga timi ii sheego dulka awooga baa iga tegay anaa lahaa yeman baad iga timi adoo lagu soo masaafuriyey oo dil lagu haysto samaad garan marka waxa weeye dhulkaana iska le hawiyana dhulkooda ha xoreystaan adiguna kama amaana tooreynaysid aad toorana uma noqonaysid hawiye anigana hadday ku kaa takhalusi waayaan xuduuddayda kaalay anaa kaa takhalusaya wasalaamu calaykum.